koox lagu tuhmayo inay yihiin burcadbadeed Soomaali ah ayaa la wareegay maamulka markab ganacsi oo ay ka soo qafaasheen meel 380 mayl jihada bari ka xigta jasiiradda Socotra ee dalka Yemen sida laga soo xigtay ciidamada midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda iyagoo weerarkan ku sheegay midkii ugu weynaa ee burcadbadeeda ay ku guuleysanayso sanadkan halka lagu afduubtay markabka waxa gaaray markab dagaal oo laga leeyahay dalka Spain si uu u qiimeeyo xaaladda markabka sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters markabka waxa leh shirkadda Navigation Maritime Bulgare ee dalka Bulgaria wuxuuna ku gooshayay calanka Malta magaca markabkan oo ah nooca containerada qaada waxa lagu sheegay MV Rain waxana saarnaa 18 shaqaale ah oo ay ku jiraan 8 muwaadin oo u dhashay dalka Bulgaria inta kale ee shaqaalaha markabka ayaa ah kuwa haysta baasaboorada Myanmar iyo Angola sida uu sheegay telefishanka dawladda Bulgaria ee BNT markabka ayaa waxa uu markii ugu dambeeyay ku sugnaa meel jihada bari ka xigta magaalada Bosaso sida uu sheegay wargeyska Daily Mail ee dalka Ingiriiska ma jirto dhinaca Puntland oo maamusha xeebaha bari ee badda cas warka soo baxay oo looga hadlay afduubka markabkan Saxaaq Ukaashe CBS TV Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121